calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada oo qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne lafta gareen oo fashiliyay qorshihii dawladda federaalka Soomaaliya ee doorashada hal dhinac ah isla markaasina si weyn u dhabar jibiyay madaxweyne farmaajo Fahd Yasiin waxa wali taagan ismariwaaga doorashada soo socota ee 2022 waxaana fashil wajahaya qorshihii dawladda federaalka ee ahaa inay doorashada aqalka sare ka bilowdo saddexda maamul goboleed ee taageersan isla markaasina ugu horeeyso Koonfur Galbeed siday ogaatay calan sida media qorshaha ay dawladda ku bilaabayso doorashada ayaa shaqeyn waayay kadib isbeddelka ku yimid maamulka Koonfur Galbeed oo ku hormari lahaa kaasi oo ay ku xigi lahayd maamulka Galmudug Hirshabeelle oo filla Soomaaliya kula socda qorshahan halka dhinac ah fashilka ku yimid qorshaha farmaajo ee doorashada ayaa waxaa loo aaneynayaa agujiidka ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis lafta gareen kaasi oo uu qorshaha u ahaa inuu bilaabo doorashada si degdeg ah lafta gareen ayaa diiday inuu doorashada ku hormaro isagoo oo ka cabsi qaba in haddii sidaasi uu sameeyo oo ay ku xigsan waayaan Galmudug Hirshabeelle uu ceeb la kulmi karo maadaama ay adag tahay in labadaasi maamul oo ay ku xoogan yihiin hawiyaha oo ay doorashada ka dhacdo isla markaasina waxa uu diiday in arintaasi ceeb kaligiis ay ku noqoto cagajiid xoogan ayuuna bilaabay madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan qorshaha dowladda ayaa waxaa sidoo kale wajahayaan cadaadis ugu yimid beesha caalamka kaasi oo ku aadan doorashada uu muranka ka taagan yahay ee ay ku taageersan yihiin madaxda dawladda federaalka Soomaaliya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ugu baaqay siyaasinta Soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee wali muranka xoogan uu ka taagan yahay Yamamoto ayaa ugu digay siyaasinta Soomaalida hanaan doorashooyin oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinac ah safiirka ayaa sidoo kale ka digay gacanka hadal halkaasi ka dhacda dhinaca kale James Swam oo ka hadlayay dhuusa mareeb kadib markii uu la kulmay qoor ayaa yiri waxa mar kale ku celinaya aragtida saaxiibada caalamka ee ah in heshiis iyo wada shaqayn lagu hormarinayo waxa u wanaagsan dalka Soomaaliya ay tahay waxa iminka looga baahan yahay Soomaalida si loo xaqiijiyo Soomaaliya ay ku sii taagnaato waddada nabadda iyo xasiloonida waxaan ku boorinayaa dhammaan hoggaamiyeyaasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadlayaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyada oo heshiis lagu wada yahay salna looga dhigo heshiiskii 17-dii September isla markaasina ay xoojiyaan daahfurnaan cadaalad iyo u wada dhammaansho ayuu yiri Mr. James Swam si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa gabi ahaanba fashiliyay qorshihii madaxweyne farmaajo Fahd Yasiin dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya war cusub ka soo saartay dagaalkii beled xaawo dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in maleeshiyo ay soo hubaysay dowladda Kenya ay weerar qaawan ku soo qaadeen degmada beled xaawo ee gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee waxaa si geesinimo iyo waddaninimo ku jirto weerarkaasi uga hortagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaana halkaasi ku beenoobay gardaradii iyo damacii qaawanaa ee dowladda Kenya ay ku doonaysay inay si aan toos ahayn u maamusho qaybo ka mid ahay dalka Soomaaliya ayaa lagu yiri waraaqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa isku daygani fashilmay oo ay dabada ka wada soona qorsheysay dowladda Kenya isku dayada noocan oo kale ahi waxay ka soo horjeedaan nabadda ku wada noolaanshaha wadamada deriska ahi iyo sharciga adduunka labadaba waxay sidoo kale dhaawacayaan xornimada midnimada iyo qarannimada dib baan idinkala soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhinaca kale musharax daahir geele marnaba ma mudnayn in libin laga dhexraa iyo wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ahay inay isdilaan musharax madaxweyne daahir geelle ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay degmada beled xaawo ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in nasiib darro tahay in dhiigga wiilasha Soomaaliyeed laga dhex raadiyo fursad waxa uu ugu baaqay shacabka degmada beled xaawo in ay ilaashadaan ammaankooda ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni kara in ay barakacaan marnaba ma mudnayn in libin laga dhex raadiyo wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ahay inay isdilaan ee hebel ayaa qabsaday iyo hebel ayaa laga qabsaday la yiraa ayuu yiri Daahir Maxamuud Geelle waxa uu tilmaamay in degmada ay mudneyd in uu booqasho ku tago madaxweyne farmaajo isla markaasina halkaasi gogol nabadeed uu ka fidiyo shan caruur ahi ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen hal goob kadib markii uu hooyo ku dhacay gurigooda waxaana hooyaha ka badbaaday aabahood oo lagu magacaabo Cabdiweli dhinaca kale hooyo ku dhacay guri ku yaala degmada beled xaawo ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen aaba Cabdi Afdheere Kidiro iyo saddex caruur ahi oo uu dhalay
sidoo kale dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ahay taliya ku xigeenkii booliska beled xaawo iyo laba ilaalidiisa ahi. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya khilaaf xooggan oo soo kale dhex galay Roble iyo Mahdi Guuleed. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf xooggan oo ka dhex taagan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ku xigeenkiisa Mahdi Guuleed Qadar oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa laga ogaaday xubno ka tirsan wasiirada iyagoo sheegay in xaaladda ay sababtay in kulamo dhici lahaa la hakiyay. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxa uu hadda ku maqan yahay xalka gaarista khilaafkaasi, isla markaasina waxa uu doonayaa inuu labadaasi qofood isku soo dhaweeyo. وزير الدولة حفيز كرئيس الوزراء عبد الحكيم حسن أشكر أيا لوح الساري إنه نقض مسؤول كحكومة وقابل سنان دون الدورة شوين كيحرير كهيئة ده كلا الدولة الفدرالية الصومالية دتك قار أيا كشيء إن ما هذه قولة دون يا إن جداسي السجل الله إكمله أما وزير كأرمها جودها جنرال مختار حسين أفرح منجر تقلاف كود السامين شقده أي كيالة تيوا حرقف تسياسة الرابل يا ما هذه قولة Sikastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa iminka arrintaasi kursi gaaban ugu fadhiistay, isla markaasina waxa uu doonayaa labadooda in ay si nabad ah ku wada shaqeeyaan. Wixii waray ku soo kordho khilaafka labadaasi mas'uul dib ka daawo calansida media. Dhinaca kale muxuu yahay hubka culus iyo rasaasta ay ka hortagtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka hortagtay hub iyo rasaas la doonayay in si sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, waxaana arrintaasi faahfaahiyay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hubka uu yahay mid aad u culus, isla markaasina la doonayo in mar labaad lagu burburiyo dalka Soomaaliya. Dube ayaa tilmaamay in hubka oo ah mid fara badan in xuduudaha laga soo qalqalgeliyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan ogolaan doonin in dalka la burburiyo. Duulaamadu way fara badan yihiin, xitaa waxaa jira hub culus oo la doonayay in xuduudaha oo dhan laga soo qalqalgeliyo dalka. 1991 ayuu burburay mar dambe, ma ogolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo oo bannaanka la keeno, ayuu yiri wasiir Cismaan Dube. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ay wadaan baaritaano dheeraad ah, isla markaasina la xisaabtamayaan cid kasta oo ku hawlaneed hubkaasi sharciga darrada ah ee dalka la soo gelinayo. Hubka aan sheegayno ma ahan wax fudud, waa hub aad u culus oo la rabay in dalka mar labaad lagu qarxiyo. Waa ku daba jirnaa, waana lagu xisaabtamayaa, sharcigana waa la horgeynayaa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay in hubka ay ka hortagtay ay isku behaysteen inay dalka soo geliyaan hay'ado ajnabi ah iyo dalal shisheeye iyo dad Soomaali ah, balse ay fashiliyeen laamaha ammaanka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dib u fasaxday jaadkii, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in la fasaxay jaad walba oo dalka la keeni jiray. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in ay waajib tahay in la qaato helaysinka keenista qaadka ee dowladda, wuxuuna sheegay Beyle in dowladdu ay diidan tahay in dalka la keeno jaad lasoo marsiiyo meelo aan habboonayn. Horey ayay dowladda Soomaaliya waxay ay u joojisay qaadka laga keeni jiray dalka, gaar ahaan midka ka imaan jiray Kenya, iyadoo dad badan ay arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed. Ganacsatada jaadka ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ayaa dhowr mar dalbaday in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay jaadka fasaxdo si la mid ah qaadka Itoobiya Soomaaliya si caadi ah loo keeno. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa iminka ku dhawaaqay in jaadka dalka la keeni karo laakiin laysinka uga horeyn la qaato. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.